السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال مركزتا او اي سودواتو دور شادة ترتكا مضاحتينما اي دالكا مرايكنكا اي كل اللمان حسبيدا واوين اي جمهوريغا اي ديمقراديغو وحشاشدها اي ورباهين تكالدوان اي عالمكا لغا عركا لبا استعمود او اني داد بدني اقوم بدن او لحين او جيدة دبتا اح اي كدن بيسا وا استعمها اي ريهين لبدا حسبي اي دالكا مرايكنكا اي جمهوريغا اي ديمقراديغو labadaasi astaamood oo ah dameer iyo maroodi xisbiga jamhuuriga waxa uu leeyahay oo astaan u ah maroodi halka xisbiga dimuqraadigu isna astaan u jecel yahay uu ka dhigtay dameer waana astaamo leh ujeedooyin taariikhi ah iyo baadi soo oo mid kastaaba gaar u leeyahay oo uu ku faano wadanka Mareykanka waa wadan taariikh weyn leh waa wadan isbeddelo siyaasadeed ay muddo dheer ka soo dhaceen waana wadan mabda'iisa dimuqraadiyadu ku fidiyay daafaha dunida waqti kasta oo doorashadiisu soo dhawaato ama ay dhacayso dhammaan dunida si weyn ayaa looga daneeyaa maadaama uu yahay quwadda koobaad ee waqtigan bal aynu diirada saarno macluumaadka iyo qisada taariikhiga ah ee ku duugan ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin labadan astaamood ee xisbiyada dalka Mareykanku halkani waa qaamuus ku soo dhawaada muuqaalkiina toddobaadkan hadii aynu ku horeyno astaanta xisbiga jamhuuriga ee dalka Mareykanka oo ah maroodigu waxa ay leedahay taariikh weyn iyo ujeedooyin ku gadaaman sababta xisbigani maroodiga uga dhigtay calaamadiisa gaarka ah ee lagu aqoonsado waa astaanta ama muunada uu gaarka u leeyahay ee ay dad badan ku gartaan xisbiga jamhuuriga oo sida aad la socotid ay ka soo baxeen madaxweynayaal fara badan ahna xisbi awood badan waxa uu sanado badan lahaa astaanta maroodiga taariikhda astaanta maroodigu waxa ay tusaale ahaan dib ugu noqon kartaa sanadkii 1860kii waddankaasi Mareykanku waxa waqtigaasi ahaa mid qaarada Mareykanka u kala qaybsanayd Waqooyi iyo Koonfur sababo la xiriira khilaafka dhinaca fikradda xoreynta adoonsiga laakiin Abraham Lincoln oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka waxa uu doortay in uu doorashada sanadkaasi ku galo olole uu sheegay uu ku qaadi doono mideynta dadkiisa sidoo kale uu meesha kaga saari doono kala sarreynta dadka iyo nidaamkii is adoonsiga waxa uu xisbigu astaan ka dhigtay ololihii doorashada ee waqtigaasi maroodi ay ula jeedeen in ay astaan ama calaamad uga dhigtaan in xisbigoodu Mareykanka mideyn doono haddii dadkoodu midoobaan ay noqonayaan quwad wax qabsato oo weyn oo Mareykanka mideyn doonta doorashada sanadkaasi waxa ku guuleystay madaxweyne Abraham Lincoln balse astaanta maroodigu rasmi ma noqon ilaa intii laga soo gaaray sanadkii 1870kii waa muddo 10 sanadood kadib sawir sameeyay caanka ahaa ee Thomas Nast oo u shaqeyn jiray wargeyskii toddobaadlaha ahaa ee Harper waxa uu sameeyay sawir gacmeed maroodi ah sanadkii 1870kii oo la isu diyaarinayay doorasho dalkaasi ka qabsoonta waxaanu ka mid ahaa sawir qaadayaal ku tirtamayay astaanta xisbiga iyo halku dhigidiisa waxa uu halku dhig uga dhigay in maroodigu yahay awood iyada oo aan ognahay in xisbigan dadka ugu badan ee taageera ay yihiin kuwa dabaqada sare ee dhaqaalaha badan haysta dhinaca kale haddii aan ka eegno waqtiyadaasi xisbiga jamhuuriga ayaa ugu tuunaynaa xisbiyada dalkaasi Mareykanka iyada oo aan ognahay in xisbigan dadka ugu badan ee taageera ay yihiin kuwa dabaqada sare ee dhaqaalaha badan haysta Thomas Olby oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha ah oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa isaga oo xaaladan ka hadlayay waxa warbaahinta u sheegay sidan sanad walba oo ay doorasho ka dhacayso dalkeena Mareykanka waxaa adarkaysa astaamaha maroodiga iyo dameerka astaanta maroodigu waxa ay taageerayaasha xisbiga jamhuuriga uga dhigan tahay astaan quwad iyo xoog ah waxa ay ku faanayaan in ay cudud badan yihiin dhaqaale badan yihiin sidoo kalena ay dalka Mareykanka ka dhigayaan awoodda adduunka ee aan loodin karin dhinac kasta oo ay tahay horena ay uga dhigeen imikana ay ka dhigi doonaan waddan quwad weyn waa sida ay ku doodaane kooxaha xisbiga jamhuuriga u qaabilsan dhinaca ololaha iyo kampaynada siyaasadeed ayaa sanad kasta oo doorasho ay dhacayso waxa ay soo daabacaan malaayiin iyo malaayiin agab ah oo ay ku xirban tahay astaanta sawirka maroodiga oo midabadiisa laga dhigay casaan iyo buluug xidiga leh oo laga soo qaatay calanka dalka Mareykanka dhinaca kale saaxiibayaal haddii aynu eegno astaanta dameerka ee xisbiga dimuqraadiga bal aynu bilicsano haddii dameerku Soomaalida dhexdeeda ka yahay astaan nacasnimo liidid iyo xayawaan tusaale loogu soo qaato duqnimada iyo waxdiidid la'aanta kani waa dalka Mareykanka oo sanad walba waqtiga doorashada malaayiin doolar lagu bixiyo sidii sawir gacmeed wanaagsan iyo halku dhigyo muujinaya muhiimadda dameerka lagu siiyo dadka farshaxanka iyo halabuurka leh taageerayaasha xisbiga dimuqraadigu waxa uu dameerku uga dhigan yahay astaan siyaasadeed iyo sumad samaysan boqolaal milyan oo dollar ha dameerka waxa uu xisbigani u aqoonsaday halku dhigiisa wuxuu u noqday tilmaan muujinaysa sabirka nafhurnimada
iyo dadaalka uu ugu adeego dadka ee aan kala joogsiga iyo damqashada lahayn oo ah waxa ay ku faanaan siyaasiyiinta reer dimuqraadi oo isu dhiga in ay yihiin kuwa shacabkooga u nugul una damqasho badan una shaqeeya iyaga oo aan mar keliya damqanaynin. Isla sannadkii 1807-kii waxa uu dameerku isku bedelay sidii xisbiga jamhuuriga oo kale astaan xisbi oo ballaadhan si weynna u soo jiidatay malaayiin Mareykan ah iyo dunida kaleba. Sawir sameeyihii caanka ahaa ee Thomas Nast oo ahaa isla ninkii ku guulaystay qurxinta iyo naqshadeynta maroodigii jamhuuriga ayaa sidoo kale waxa uu tartan u galay inuu sawir gacmeed ka sameeyo dameer midabkiisu dambaska oo kale yahay ama midabka boodhka. Waxaanu ku dul qoray hal ku dhigyo ammaan iyo tilmaan wanaagsan u ah dameerka oo lagu yaqaano. Taasi ayaa keentay taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga badankoodu in ay u sacbatumaan astaantan iyo macnaha ballaaran ee ay hoontahay. Astaanta dameerka ee xisbiga dimuqraadiga oo lagu midabeeyey calanka Mareykanka ay taageerayaasha xisbigani qaataan iyaga oo ku sawirta sida furayaasha, koofiyadaha, funaanadaha, muraayadaha indhaha, koobabka bunka lagu cabo iyo agabka lamidka ah, waxaana agabka lagu xardho ama lagu sawiro dameerka la kala siistaa markasta oo doorashada soo dhowdahay lacaga fara badan, taasi oo malaayiin doolar soo gelisa khasnadda dhexe ee xisbiga dimuqraadiga si uu xisbigu ugu fuliyo ama ugu xoojiyo kaambiinkiisa siyaasadeed. Taageerayaasha xisbiga ayaa iibsaday iibka xayeysiiska ah ee lagu sawiro astaanta xisbiga ee dameerka ah, waxaana badiba dhaqaalaha lagu shubaa sida aan soo sheegnay khasnadda dhaqaalaha ee kaambiinka xisbiga dimuqraadiga. Sannadkii 1882-kii waxaa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanka madaxweyne ugu sharaxnaa Andrew Jackson. Xilliyada ka hor siyaasadda Mareykanka waxaa ku awood badnaa xisbiga jamhuuriga, kuwa liberaalka ah, kuwa bidixda fog iyo kuwa kale oo yaryar. Dacaayadaha ay musharaxiinta jamhuurigu markiiba ku fureen musharax Jackson waxaa ka mid ahaa inay magaciisa qaybta hore ee Jack ku ladheen magaca luuqadda Ingiriisiga dameerka loogu yeedho ee as, kadibna uu noqday Chakas oo ah eriga afka Ingiriisiga ah ee macnihiisu yahay dameerka lab. Jackson kama uu cadhoon magaca cusub ee dacaayadda ah, balse waxa uu kaga jawaabay si aad u xikmad badan isagoo oo weliba ka faa'iidaystay dacaayaddaas. Inta uu dameer soo kaxaystay ayuu dhabarka kaga soo xardhay eriyo uu halkudheg uga dhigay aynu shacabka u dayno inay xukumaan, isaga oo u jeeda aynu codbixiyaasha u dayno ka ay dooranayaan dameerka iyo ninka xisbiga jamhuuriga u sharaxan. Arrintani dacaayada hor leh ayuu u soo jiiday Andrew Jackson, waxaana ka mid ahaa in xisbiga jamhuuriga iyo dadkii caaridsanaa xisbiga dimuqraadigu ay ku tilmaameen nin ka tirsan dabaqada ugu nolosha hooseysa bulshada oo aan hogaamiye Mareykan noqon karin. Andrew Jackson isaga oo dameerkan wata ayuu marayay tuulayaasha, degmooyinka, magaalooyinka waaweyn iyo dhammaanba deegaanada uu ololaha u tagayay. Waxaanu bulshada Mareykan tusayay in uu isagu yahay nin og xaalkooda hoose iyo danta dadka saboolka ah, halka uu ninka kale ka yahay mid haldoorka iyo dadka ladan oo dabcan tiro yar uun uu kaga xidhan yahay. Dadweynaha Mareykanku xukunkoodii waa ay rideen oo waxa ay doorashadii madaxtinimada guusha siiyeen Andrew Jackson. Si kastaba ha ahaatee, markaas dameerku waxa uu ku koobnaa Andrew Jackson oo uu ahaa astaan shaqsi ah. Waxaanu xisbiga u soo guuray muddo dheer kadib, iyadoo waqtigaasi astaanta dameerku ay ku koobnayd madaxweyne Andrew Jackson. Thomas Harper oo caan ku ahaa sawir gacmeedka ayaa sanadkii 1807-kii markii uu xilka madaxweynenimo ku guuleystay Andrew Jackson waxa uu majalada Harper's Weekly ku sawiray sawir gacmeed caan noqday oo uu ku muujinayay dameer dambaabiro la dhacaya libaax dhintay. Inkasta oo uu naasta xaqiraad ula jeeday, haddana maalinta wixii ka dambeeyey dameerku waxa uu astaan u noqday murashaxiinta xisbiga dimuqraadiga si joogto ahna astaan uga dhiganayay muddada ololayaashu socdaan. Walow aanu xisbigu ilaa iminka si rasmi ah oo sharcigooda ku taala uga dhigan astaantiisa, haddana waxay tani tahay astaan mar walba dalkaasi Mareykanka si weyn looga arko waqtiyada ololaha doorashada. Waxay astaantani si weyn u soo shaac baxday 12 sano kadib sawir gacmeedkaasi Thomas Nast. Xisbiga dimuqraadigu waxa uu ku faanaa astaantiisa dameerka ah si uu u muujiyo ku hanweynaanta. Astaantanna waxa uu qabtaa tartanno farshaxan oo lagu abaalmariyo qofka sawir gacmeed fiican ka diyaariya dameerka dimuqraadiga iyo halkudhigyada ugu habboon ee dameerkaasi la raacin karo muddada ololaha doorashada. Xisbiga dimuqraadigu waxa uu astaantiisa dameerka ku macnaystaa awood, karti, hal-adayg, kibir la'aan iyo daacadnimo oo intuba ah dabeecadaha lagu tilmaansado dameerka. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga jamhuurigu weli wuxuu dameerka u adeegsadaa dacaayadaha ka dhanka ah dimuqraadiyadda. Waxaanu ku doodaa in dameerku astaan u yahay madax adayg, garaad yaraan iyo aragti koobnaan aanu ujeedadiisa u marin dariiqyo kala duwan. Saaxiibayaal, sida ay taariikhyahanadu sheegaan, xisbiga dimuqraadiga ee dalka Mareykanku ma aha kii ugu horreeyey dunida ee dameerka astaan siyaasadeed ka dhigta. Dalal dhowr ah oo ku yaala Latin America, Hindiya,
iyo kuwa kale oo badan ayaa astaan ka dhigtay waqtiyo kala duwan balse waxaan si gaar ah u xusii karnaa taariikhda ficaween ee astaanta dameerka oo aan ka soo qaadan karno khaliifkii ugu dambeeyay dawladdii umawiyiinta ee muslimiinta oo aad u jeclaa ama fahamsanaa muhiimadda dadka badankooda ka qarsoon ee xayawaanka dameerku leeyahay khaliifkani dameerka astaan uun kama dhigan jirin ee xataa waxa uu ku laray magaciisa oo waxa uu noqday magaciisu مروانك الضمير كأها خليفة نمج عيسى صحظة أي وحقها مروان بن محمد بن مروان بن حكم وحنو دولدي أمويين تأي دوني دي إسلام كأمير كأها مدلح سناء دولدي أمويين تنوحا أي بربرتي مركي خليفة نمج عيسى دميرك دورتي لديلي سنة كي تطبب بقول يكوتنكي مركاس أو أي دالتي دولدي عباسيين تو مروان بن الحكم وحقو الضمير كو دورتي صبرك إيقو أذي قد بلشدة وحنو تشعليستي إن مج عيسى لغولارو أو لغو يرو مروان دمير تاريخي هنده بدن كود وحاي شيغان إن خليف مروان سببته ومجيسة وجود دري دمير أيهايد إنه عدو جيسة وشيجيو إن أولي هي دلقات ووجود كيستر دبتوه ذا يلا الدجالن كوده إلا وقت خلصيو إن كستوى آخر كي إسق كت خلصين داو ذي وعرين ليس كل رعسيها إن دميركو أستان وياهي دلقاتك شق بدنانتا كبير لعانتا أرجوس لعانتا صبرك يو أذي جدا ضدك كم رافع عصدا بل سردين عكلي وحد دميرك كسو أرو رد عايدو كدن آه وحنا تصالة وسوق هذا كرنا مهما ذا عربيد إيه أورنيس.